hogaamiyeyaalka siyaasiyiinta waxa uu dana inay yiraahdaan dadku mid weeya kursiga aanu tartanay yiraahdaan ree hebel lama arki kale iyo urur hebel lama arki kale intay iska daayaan Soomaaliya nahay kursigaas aan u tartan hadii ninka noogu fiican aan u dhiiban horta lama rajaynayo ani laftii xataa dhihi ma sala dalab muhaali wey waxaan suuragalahay war ninka fiican u dhiiban ninka fiican maba la sugayaba taa laakiin war hayaa ninki fiican aan u dhiiban ma jirtee intanada rabnahay aan u tartano ninki kusoo hormar kusoo haran aan u deyno inta la yiraahdo roon hadaan saa la yeelina waxay hadda meeshii maraydeen noqon oo hebel yuusan imaan aniga kaliya meeshaan ay wacayayuba meeshan kaliya waxaan la daadiyo adaa madaxay dhahay hebel la yuusan imaan waxay tani ku taraysa lama arko hoggaamiyeyaalka dhaqanka waxa leeyahay bulshadu qiimo waxay ku leedahay kan riix maahan ree hebel xusulka u dhigo riix ree hebelna riix qiimo kuma lehe ree hebel inaad ayaga qiimo ku yeelato oo ninkii nabadoon iyo jufadiisa keliya uusan nabadoon oo noqonay inta deegaanka oo dhan nabad magaca qaaliga fiiriq la tixgeliyo haddeer baa nabadoonnimo say u jirta ma ogi nabad ka taliya noqo haddaad beeshaada nabad la rabto min beelaha beelna sharha la rabi laakiin beel heblan xusulka loo dhigo hala riixo beeshaydu nabad hesha ma suuroobayd inay beeshaaduna nabad hesha midda kalena dhibtoota suuragal maahane middii la riixa taaduna waa la riixmaysaa isku soo duuduuba khulaasadii iyo nuxurkii waxa leeyahay ummadda maxamediyadahi ma kala maarato rasuulullaahi maxamed sallallaahu calayhi wasalama wuxuu yidhi almu'minu lilmu'mini kalbunyaan mu'minku mu'minka kale wuxuu la mid yahay dhismaho kale bal gurigan hal dhagax dhismihiisa ka bixi calala qaldabay ilaah ka soo geli meeshii aad ka bixido dhagaxaas ka bixido dabayshii iyo bahaladii xasharaadka ka soo geli hadhow tadiin inuu duma dhinacaas inta jalicsanta dumayu u dhow yahay sidaa dhismuhu uusan u kala maarminaysan mu'miniintu u kala maarmin markaasaa rasuulku saa faraha u geliyay farahoo sidaas say u daldaloolaan fiiri saanu dhex geli say qiimo u yeesheen fiiri meel daloosha male mu'miniintii markay kala taagan yihiin mid walba meeshiisa dawacu ku eryoon saan markay isu dhex gelidana fiiri meel laga soo gala male nabi maxamed sallallaahu calayhi wasalam xikmaddaasuu noo sheegay bulshadu ma kala maarto bulshadu haddaynan kala maarminoo caqliga ku kala maarminoo dhaqanka ku kala maarminoo wax siyaasada lagu sheegay inay ku kala maarmin hadda siyaasad fiican maaha midda siyaasadda lagu sheegay waa mid khiyaano iyo tuuganimo iyo isdabamarsiis iyo mooryaanimo ku dhisane siyaasaddii fiicneed oo rasuulullaahi maxamed sallallaahu calayhi wasalama haddii lagu maamulayo taasi iyadana lama kala maarmo rasuulullaahi maxamed sallallaahu calayhi wasalama siyaasi u ahay horta ogow nebi maxamed baa siyaasi ahaa ninkii roo doonayahay siyaasadda diinta marka horaa barto siyaasadda reer galbeedka iyuuna baran siyaasadda diintu waxay tahay waa geesinimo oo dadka gabal ha ka yiraahdaan kaas lama mari karee naga daaya balaayada caloosha adkeed weeye waa deeqsinimo oo dadka gabal lacaga soo doonteen dhaqaalaha soo doonteen hebel noo geeya maanta xoogaa u doonan ha yiraahdeen waa dulqaad intii edab darre samaydaah inaad iska sii daydo markaad geesi noqoto markaad deeqsi noqoto wixii lagaaga baahan yahay ood heli karta aad bixido markaad noqoto qof dulqaad loo habiyaho wixii masaa lay dhihi kara warkaasaan dhihin oo buuqinaad noqoto ببذل وحلم ساد في قومه الفتى وكونك إياه عليك يصير قفكي قف قلو مدح النقضية مدح لقوق قنع سيها دادا بالوها يستيقو مدح لقوق قنع سيها دادا ريتو وآل له فإن دانا لوها يستا ما لنت دباتا لوبا هيا هيا يعبو ديه ما لنت دباتا دنعك لدباتا كتي ما دا لوبا هيا هو ديه ما لنت حمال لسميه ليه هلا دايودات كان سكي داي وحان مغلينين أضيه oo odayaalkii ciidan beeshaan ka mid ahaa iyo dadkii qiimaha lahaa ee bulshadan maamulka hoggaanka dhaqan u soo noqday ninka mid ah waxaan maqlay isagoo dooday xoolo beeshaan oo niman talyaan iyo waxay ahayd maqan la dulmiyayo xoolo la kiisay isagoo u doodaya aani wuxuu siiri kolay geeli siya ku jiray wuxuu siiri ama geel agu ninkaana ku kiis baxaa kabu inta la soo arday mabdaanka wasiiyey ciidamadii joogaa damceen inay xiraan markaasuu wuxuu yidhi ninka maxaa laga rabaa daanka asagaa leh maxaa laga rabaa daankan hadduu ka qudhifta asagaa leh daanka yaa la leh faraha laga qaada ninka lama xiri karee warsaasaa sharaf lagu heli karaahe midkan anugu caayaha lasoo xiri haddii layidhi hal na soo xasili maayo ogow waa bulshadu waxay ninka waxaa la jeclaan karaa markii dan lagu wata ogow